كوفيد 19 bishii 19aad 2023 waxa caasimadda gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaanood ka amabaxay wafdi ballaaran oo hoggaaminayo hoggaamiyaha maamulka ee si khaatimo mudane Cabdi Qadir Axmed Waale wafdiga hoggaamiyaha waxa ku weheliyay hoggaamiyaha ku xigeenka gudoomiyaha golaha dhexe iyo madax ka tirsan labada gole ee dawladda xeer dejinta iyo fulinta wafdiga waxa safar shaqo iyo ku gelida baahiyaha deegaanka ugu amabaxeen gobolka Cayn iyo deegaamada ka tirsan gobolka Sool wafdiga waxa si mareen magaalada Dhamansaar iyo Beledocol oo si weyn ugu soo dhaweeyeen dadweynaha ku sugan deegaanka waxa kale oo gaaray wafdigaasi Wurwud magaalada Wurwud oo madaxweynaha loogu diyaariyay soo dhaweyn maqaamkiisa sareeyso dadkana oo meel fagaara kala hadlay waxa kale oo intii Wurwud joogay hoggaamiyuhu ula kulmay siyaasiyiin odayaal dhaqan ururada haweenka iyo dhalinyarada oo ka dhigaystay baahiyaha deegaanka waxa kale oo hoggaaminta Wurwud ku sugnaa uu ka dhaafray manhajka waxbarashada ee dawladda federaalka ee Soomaaliya hoggaamiyuhu wuxuu ka amabaxay goor aroor subax hore magaalada Wurwud wuxuuna u amabaxay caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle intuu caasimadda Buuhoodle madaxweynuhu ku sii jeeday hoggaamiyuhu wafdi hoggaaminayo wuxuu sii maray hoggaamiyuhu dhalaamo cune Banyaal Goonle Sarmaantuke Baledoc deegaanada madaxweynaha iyo hoggaamiyaha wafdi hoggaaminayo si maqaamkiisu sareeyo ayaa loogu soo dhaweeyay wuxuu hoggaamiyuhu gaaray ugu dambeyn caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle halkaas oo dadka reer Cayn ay si weyn qaybahooda bulshada kala duwan ugu soo dhaweeyeen wuxuu madaxweynuhu bulshada reer Cayn gaar ahaan degmada Buuhoodle kala hadlay meel fagaara wuxuuna kala hadlay stadiumka kubadda cagta ee Xabado hoggaamiyuhu Buuhoodle ku sugnaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle siyaasiyiin ururada haweenka ee dhalinyarada saraakiisha ciidamada difaaca ee taliska Buuhoodle warbixin dheer ee hoggaamiyaha iyo dadka deegaanku ay ku kala warqaateen fadhiyadii kala duwanaa wuxuu hoggaamiyuhu uga warramay waxqabadka xukuumadda u garoodeenka ka yahay muddadii kumeed uu joogay wuxuu qabtay iyo waxa uu qorsheysan ee deegaamadiisa uga qorsheysan gaar ahaan gobolka Cayn wuxuu kula dardaarmay saraakiisha hoggaamiyuhu inay difaaca deegaanka SSC guud ahaan inay muxuu ahaa sidii waajibaadka ay u wadeen oo si laba laabaan amniga degmada Buuhoodle ee gobolka Cayna ay isagara gacan bira ku hayaan wuxuu hoggaaminta Buuhoodle joogay u dhaafray manhajka waxbarashada ee dawladda federaalka Soomaaliya halkaas uu ka dhaafray dugsiga sare ee Samatar Baxnaan wuxuu hoggaamiyuhu intuu degmada Buuhoodle ku sugnaa uu ka dhaafray wajigii labaad ee cashuurta ee maamulka SSC iyadoo wajigii hore laga dhaafray caasimadda gobolka Sool degmada Laascaanood wuxuu kale oo halka uu kaga dhawaaqay hoggaamiyaha maamulka SSC aasaaska ciidamada xasilinta ee gobolka Cayn waxa kale oo halka ka dhagax dhigay hoggaamiyuhu kastanka gobolka Cayn hoggaamiyuhu muddo uu ku sugnaa ayaa Buuhoodle wuxuu soo kicitamay magaalada Qarahawi oo si maqaam sareeya loogu soo dhaweeyay dadkana uu meel fagaara kala hadlay waxa kale uu soo lagu soo dhaweeyay hoggaamiyaha intuu safarka ku jiray xamar lagu xidh ballicad dharkeen geeyo dabataag waxa kale uu hoggaamiyaha waftigiisa isku soo biyashubteen degmada Kalabeyd oo si maqaamkeedu sareeya loogu soo dhaweeyay degmada Kalabeyd wuxuu kala hadlay shacabka degmada Kalabeyd meel fagaara wuxuuna si gooni gooni ula kulmay odayaasha dhaqanka siyaasiyiin urura bulsho haween iyo dhammaan qaybaha bulshada ee ku sugan degmada Kalabeyd wuxuu intuu Kalabeyd ku sugnaa hoggaamiyuhu u dhaafuray manhajka waxbarashada ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ugu dambeyn safarka madaxweynaha ee wafdi hoggaaminayo waxa uu ahaa u kuurgelida xaaladaha guud ee deegaanada SSC xoojinta maamul daadejinta xoojinta midnimada iyo difaaca deegaanka SSC wabillahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullah